antar waxaad ka mid tahay siyaasiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool. Hore waxaad uga hadashay xaaladda amni ee gobolkaasi fariin baad xukuumadda u dirtay. Xukuumadda Soomaaliland tallaabooyin kala duwan ayay qaaday oo qaarkood dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya lagaga saaray gobolka Sool. Guud ahaan arrintaas aad u aragtaa? Arrinkaasi waa arrin wanaagsan oo positive, laakiin waxa weeye Soomaaliya waxay tiraa maandhow asxaan lagama tago eeta dad fali. Waxa weeye nimankaas in laga saaro dalka oo ay dhulkoodii qabtaan waan jeclahay. Waxaanse jeclahay in loo saaro, in muddo la siiyo, loo muddeeyo oo ay caruurtooda, dhaxoolahooda, lacagtooda, wuxuuda isku hagaajistaan. Imika dad muwaadiniina ayaa lacag ku lahaa, dad baa iyagu ay ku lahaayeen, wixii ay xuquuq u lahaayeen oo dhan in loo dhammaystiro oo la siiyo janis muddo hal bil ah gudahood in loo qabto ayay ahayd. Laakiin sidan iminka si argagaxnimo ah ayaa loo raray oo aan qurux badnayn. Marka waxay ahayd in la qurux badnaysiiyo oo muddo la siiyo si aanay u soo noqon. Qaar baa caruurdii ka tegey, miyay maqnaanayaan? Kuwaasi way soo noqonayaan. Marka way fiicnayd in la raro, laakiin in muddo la siiyo bay ahayd. Falcelin ka sameeyey siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaruhu iyo madax ka tirsan Puntland, saad u aragtaa arrintaas ay uga hadleen? Siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda tooda inay ka taliyaan baa ayaa u wanaagsan, oo kuwii boosaasi ku leynaayey, garowga ku leynaayey, meel walba ku leynaayey, nimankan aan leenahay dhulkiinii qabtaana wax dhibaata uma geysan, laakiin dhulkiinii qabta yaa laysugu soo hoos gabanin ayay ahayd arrintu. waxaanaanu doonaynaa inaanu ogaano dadkan lalaga laynaayo cidda laynaysa, dee ama iyaday noqono saasay ku dhammaan, ama dee xukuumadday noqon doontaa iyadaa sheegi doonta cidda waxaan laynaysa. Marka waxaan u baahnay inuun annagu intaasi kuwa Puntland waxaan leh waridinkaa dhibaato hore ugu geystay dadkan oo aada u dhibay oo laayey oo caruurtoodii laayey oo xidhxidhay oo maalin walba dhibaato joogtaa ku wada. Annagu maanta maanu laga guurat maanta guuristaasna waxaanu u sheegi lahaa inuun in muddada loo kordhiyo un bay ahayd, laakiin wax dhibaato oo aanu samayn ma jirtay. Ammaankayga ayaanu ku ilaalinaynaa xukuumaddana waxaan leeyahay dee meel walba way ku jiraan, reer baydhabo, araare, meel walba way ku jiraan, gobolka Togdheer ba waa joogaan. Xukuumaddu inay mar keliya wada dhaqaajisay ahayd waxay iminka u tusayso inaanu maganaysa ku sawirno nimankaasi ahaayeen oo waataa la saaray. Dee ma suurto geliyso dadkii dhintay waxay ku dhinteen, waanu ka doonayna xukuumadda waanu uga fadhinaa, waanaanu rabnaa halka ay ku baxeen baanu qof walba rabnaa. Marka iyay ku gabanin waxa weeye in gobollada oo dhan ay ka saarto. Siyaasi Cali Cantar sidoo kale Puntland waxay xabsiga dhigtay darawalladii waday gaadiidkii dadkan lagu qaaday lagu geenayay gobollada kala duwan. Waxa weeye darawalladu dee waxay geysteen ma jirto, iyagana gawaadhi ay leeyihiin unbaanu halkan dhigi doonaa. Maxaa ahayday haddii ay joojiyaan gaadiidka isu baxaya isu maraaya dalka, haddii ay joojiyaan tit for tat baa ku dhici doonta. Marka waxaa habboon in darawaliinta la sii daayo. Darawaliintu waxay geysteen ma jirto, ciddii lagala hadlaya ee waxaan geystay ama wax loo sheeganaya waa xukuumadda Soomaaliland weeye. Annaguna xukuumadda Soomaaliland waxaanu leenahay war baadhis badan baa laydinka fadhiyaa. Dhibaatada ka dhacaysa laascaanood kuma ayaa ka araare ayaa la saaray. Waxay doonaysaa si qoto dheer in loo baadho oo la helo dadkii dadkan laayey. Waxa laalay wax ka soconaya ma jirta haddii la waayo dadkii dadkan laayey. Marka waxaa habboon in Soomaaliland ay si degan wax u baadho. Iminka waxaanu aragnaa si khaldan, ma araareeba na laysay annaga, waxa weeye si khaldan in durbaba loo wado wax oo loo dadejinayo ayaad moodaa. Taasina ma suurtagal maaha. Marka ha lagu noqdo qoladan gaadiidkana ha la sii daayaan leenahay Puntland, wax laale wax shuruudlaan ha lagu sii daayo, haddii kale natiijadeeda way heli doonaan. Antar maxaa ka jiray in siyaasi ahaan ama deegaan ahaan aad idinku soo jeediseen oad xukuumadda ku booriseen in dadkan la saaro? waxa weeye xalaalay wax ka jira in dadka la saaro. Dadka ha la saaray habka loo saaraya, xitaa sidan maaha. Anigu waxaa baan ahaa in anaaba ku dhawaaqay oo idhi weyn dadka la saaraa, shantii Soomaaliya iyo toddoba kale ay isugu timid laascaanoodana idhi. Laakiin waxa weye habka loo saaraya, dee in la baadho ahayd hadday dambiilayaal yihiin looloo qabqabto, laakiin in layska subax lagu wada kalaho
walla wada xasuqo deeyada sida anagu ma aan doonin billa qaar dambiilayaal ay ku jiray maxay dawladdu maxay dambabaysay sanfool ergeysa dawladdu waxay fool ergeysa maxay tahay waxan in la isla hubiyo ayaa haboon hadaba garad marka ma ahayn inay fool erido waxay ahayd in hadii dambiilayaal ay ku jiraan ay soo saarto